um mataai barakaatu waagsandaaetwaaad kusoo dhawaata warkaygaanqwawaaaaaydhaqiijiya howlaha dhismaha goob ganacsi oo shirkadda idico oo laga dhisayo degmada buluti wararka caalamkana hal caskari oo maraykan ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday angrk eangoobintaasi waxayahayd qodobadii warka u waaweynaa haddaba inta aanan warkayga caawa u gudagelin sida habiin kasta aad la socotaan waxaa warkayga caawa kadib aada si toosa aada ula soconaysaan wararka dhinaca duurushooyinka madaxtinimo ee dalka oo ay stidiyoga t n t-ga ku sugan wakhti xaadirkanba wahiye naasir cumar oo halkaasi kasoo tamin doonaa naasir wararka caawa ugu muhiimsanee dhinaca doorashooyinka bal mid iyo laba kuba ugu door karoon hadaad nootaaads mustafa casaan baa maadsantaha saaxiib sidoo kale dhammaan daawadasha tvga caalamiga jamhuuriyada jabuuti waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada mar kale la socodka wararka la xidhiira loolanka madaxtilnimo ee jamhuuriyada jabuuti warka tebinta tooska ee doorashooyinka madaxtilnimaha lagu talagalnay ayaa waanksooawaxaan kusoo bandhigaynaa sidii horeyba nooga bartay wararka la xidhiidha miytigada kala duwan ee musharaxiinta u tartamaysa hogaanka jamhuuriyadda jabuuti iyadoo warka kadib halkan warkaasi gaarka ah aan dadweynaha mustafa ugu soo bandhigno hadaba miytigada ugu dambeeyey iyo wararka la xidhidha doorashooyinka ayaan dadweynaha halkan ugu hayaa anigaiyo asxaabteeda kaled wararka dalka haddaan usoo gundo dhacno iyadaoo ay qeyb ka tahay siyaasadda dhinaca ballaaninta maamul goboleedka ee wax soo saarka iyo kobcinta dhinaca dhaqaalaha gobollada dalka gudihiisa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kamil maxamed oo ay weeliyaan qaar ka mid a xubnaha xukuumadda sida wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ilyas muuse dawaali wasiirka miisaaniyadda cabdulkariim aadan sheer iyo wasiirka ganacsiga xasen xumed barefega gobolkaasi dakhil aadan dharaar muuse iyo sidoo kale madaxa ololaha doorashada ee gobolkaasi dikhil waxa ay gaadheen degmada muluud waa halkaasi kusoo dhaweeyey subrefega magaalada muluud iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga degmadaasi muluud maxamuud rooble daber ahna agaasimaha guud ee dhabaha hadiidka waxaana ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu dhaqaajiyey goob ganacsi oo loogu magacdaray elico oo wax soo saar ka noqoneysa degmadaasi mulud oo kabaha iyo qeybo kala duwan soo saareysa waxaana u dhagax dhagay dhagaxii ugu horeeyay iyadoo halkaasi laga dhisayo dhismaha mashruuc aada u ballaahan waxaa kaloo u joogay guddoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka abubakar cumar xaddi haddaba goobtani elico ayaa waxaa le iyaku qoys qoys reer muludeed ah gaar ahaan qoyska reer dugsiye bulaale sida filistan dugsiye bulaale eliyaas dugsiye bulaale iyo mahdi dugsiye bulaale waxaana ay ka kooban tahay oo ay ku fadhidaa dhuldhan siddeed kun oo meter kare oo isku soo wareeg ah shirkaddaasi halkaasi laga dhisayo iyada oo aan hirgelini doontaa mashaariicdaasi wax soo saarka waxayna kor u qaadaysaa kobcinta dhinaca dhaqaalaha ee degmadaasi mulud iyo waaxda dhinaca shaqo abuurka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxaa kalo u gaadhay harunta waqti xaadirka lagu soo bandhigo kabahaasi iyo samiystoodaba ee iyoku degmada mulud ku taalla waxaana kusoo dhaweeyey qoyska reer dugsiye bulaale oo ay ka mid tahay filsan dugsiye bulaale iyo eliyaas dugsiye bulaale haddaba waxaa halkaasi ka hadashay vilsan dugsiye bulale oo kamid ah iyo ku mulkiilayaasha shirkadan waaanaa tiria barakad maanta waaa akaan joogno waa degmada dkil oo mlud h waanaka masaaka la dhigay dhagax dhigii shirkada elio oo naga dambeysa oo aqlihiisinana agjoog waxaa maanta kasoo qayb galay dhagaxdhigida remier ministerk dalka jabuuti oo dhagaxdhiga nala dhigayiyo

iyo madaxdii gobolka oo kamid ah oo yagna nagala soo qayb galay u macnaynn siinken siduuya sidu uu noqon doono insha allah mustaqbalka aad banoogu mahadsan yihiin maanta oo dhalinyartu u madaxweynuhu siiyey oondhalinyarnaaka qaybgalawaxaan hambalyo u celinaynaa wasiiradana soo gaaday bremier minister-ka oo na sharfiyey oo halkaa noogu imiday oo dhagax dhigga nala dhigay ayaan aada si gaara ugu mahadnaqaynaa anna koo faamiga ree dugsiya ra-ysul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed oo isagu munaasabaddaasi dhagax dhigay oo kadib warbaahinta wareysi siiyey waxa uu sheegay inuu ku faraxsanyaydhagax dhigga mashruucan ballaadhan ee laga hirgelinayo degmadaasi mulud oo qayb ka ah korqaadista mashaariicda gobolada dalka gudihiisa ra-isul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa uu xusay in mashruucan uu qayb ka noqoni doono mashaariicda taabagelinta dhinaca gobolada waxaana uu ku hambaliyeeyey qoyskaasi iyo kuwa hawsha wanaagsan ay qabteen waxaa sidoo kale uu ku dhiirigeliyey inay muujiyaan dadaal dulqaad iyo sidoo kale xilkasnimo dheeri ah si ay u noqoto goobtaasi قمر دشايي حسين رئيس الوزاري عبد القادر كامل محمد wararka kale dalka waxaa ka mida warbixinta maalile inaga soo gaadha xogeeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa maanta oo bisha afriil ay tahay saddex ay ku xusan tahay sida tan in saddex boqolyo sideed iyo sideetan qof laga baadhay caabuqa covid sideed iyo todobaatan qof ayaa boositiif noqday oo laga helay halka ixo toddobaatan kale ay ka geeriyoodeen haba yaraatay wax geeriyan ay jirin waxaa wasaaradda caafimaadku mar kale ay bulshada ugu yeedhaysaa in loo waantoobo talooyinka caafimaadka xidriirka jabuuti ee ciyaarta badminton ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen xilli ciyaareedka ciyaartaasi badminton oo ahaa qeybteedii saddexaad ee dhinaca kade gabdhaha iyo kade inamada iyo sidoo kale sinor inamada waxaa munaasibadaasi ay ka dhacday xarunta jimicsiga ee jimnaska ee seysta fukuzawa waxaana u joogay guddoomiyaha xidhiirka jabuuti ee badmindona iyo sidoo kale agaasimaha kollegkaasi fukuzawa iyo madaxa dhinaca ciyaaraha ee wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee olombikada ciyaaraha jabuuti iyo sidoo kale kooxaha iyoku halkaasi ka ciyaaraya oo ilaa iyo saddex kooxood ahaa waxaana iyaku ay iskusoo hagaagay kooxda dhinaca fukuzawa iyo kooxda Uh, liiseega gabbod waxaana ay ahaayeen kuwo ay ku tartamayeen iyadaoo qeybta kaadega inamada ay safka hore uu soo galay cabdiraxmaan yaasiin oo ka socday seesta fukuzawa dhinaca kaadeyga ga, gabdhahana ay kaalinta koobaad soo gashay ikraam farax cige oo isla seestaasi fukuzawa ka socotay sidoo kale dhinaca sinyork inamada waxaa safka hore soo galay isagu so, xamsey xasan yabe oo isagu so, ka tirsanaa dhalinta halkaasi ku tartamaysay taasi allaah <laughs> u naxariistee waxaa si naxdile nagu soo gaadhay geerida ku timid marxuun maxamed yuusuf cumar oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada hargeysa marxuunku waxa uu dhashay sanadkii aaytankii waxaana u ahaa ganacsade waaifka uu kaga tegay saddex haween ah iyosaddexiy toban caruur u dhalay iyo tira kale oo kuwaasi ay sii dhaleen waxa marxuunku aaba u ahaa weriye haawa maxamed yuusuf oo ka tirsan wariyyaasha laanta afka carabiga ee r t d waxaa taasi tiiraanya le u diraya ehelidii iyo qaraabadii uu ka baxay allahu naxariista marxuun maxamed yuusuf cumar agaasimka iyo golaha raadiyoga iyo r t d oo eeba uga baryeen in xariistiisi janna uu ka waraabiyo intii ka hadhayna uu samer iyo iibaanka siiyo innaa lilaah wa innaa ileyhi raajicuun wararka caalamka daawadayaal qodobka ugu muhiimsan ee dunida oo dhan lagu hadalhaynta badan yahay waxaay tahay weerarka ka dhacay goob ka agdhow golaha kangrega ee dalkaasi maraykanka weerarkaasi oo isagu nin baabuur nuuca tagsiga la socday uu kusoo hagaajiyay goob ka agdhow kongareska maraykanka kadibna uu toori lasoo baxay halkaasina uu ku dilay mid ka mida caskarta sargaal ka tirsan caskarta ciidamada booliska ee halkaasi ilaalada ka ahayd oo willyam lagu magacaabo haddaba madaxweynaha dalkaasi maraykanka jan bayden ayaa waxa uu xusay in calanka dalkaasi maraykanka hoos loo dhigayo kadib geesinimadaasi uu muujiyay caskarigaasi ooisagu sudagaalamay so si ninkaasi uunan u dhaafin goobtaas waxaa sidoo kale hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi maraykanka oo sheegay in uu muujiyey william evana isagu geesinimo uuna mutaysan yahay in la sharfiyo waxaana askarigaasi siddeed iyo toban sano kasoo howlgalay goobtaasi iyadu ka agdhow koongaresska maraykanka ee ciidamada booliska maraykanku ay ilaalada ka yihiin intaas baa daawadayaal warkaygay habeenkan caawa ugu dambeysay waxaanuu ma cadnaqayaa fasamay qaaninta igala shaqeysay waxaa warkeyga toos kadib aada la socneysaan wararka doorashooyinka ah warkan war lamid intaa ku kulmi doona daawadayaal nabadgelya iyo newniculanc